haddii tilmaan xaggiisa taabtana isabada kale oo dhan waa loo ahaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne wasiir ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen sidiisii u shaqaynaya oo lagu taxgeliyo oo la maqlo yuu ahaa. Waxayna ku timi taasu aqoonta marka laga tago qiimaha ruuxu leeyahay. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay marka hawsha maanta taal dalku isagoo kale u baahan yahay, isagoo kale xaqiiqadu u baahan yahay daacadnimo iyo dadaal badan iyo geesinimo iyo xaqiiqasheeg intaaba wuu lahaa markuu shaqaynayo. Maantana hadduu helana dee waynu ugu ducaynaynaa inuu helo. Hadduu helana waa la shaqaynaynaa. Hadduu sanarina shaqooyin badan baa dalku leeyahay. Waana nin tacgelin iyo qiimo leh. Taa intaasaan kaga baxayaa xagga Puntland. Dee waqtiyo badan way soo martay, ragba waxba u qabtay. Anigu waxaan u leeyahay maanta sida loo sheegay dabkeedu labadii unbaa iftiimayse, dabku waa madow yahay baan leeyahay. Dadkeena shacbigiina aynu ka shaqayno meelaha la tilmaamaya meel baa la horeynaya. Hawl ka weyn baa inoo taal. Waxa weeye dalka aynu leenahay aynu yeelano. Qoladan hadda dalkeedii maqan yahayna waxaan si gaara u leedahay. War inagaaba ku filane aan xaggeeda u wada jeesano. Taana intaasaan ka baxaya. Tolka kale ee guud ee Puntland waxaan leenahay waa ku dhaqaaqaynaa aan ku wada dhaqaaqano. Dalkeennana aan yeelano, xukunkeennana aan markaa hagaajisano, iyo horumarkeenna iyo nabaddeenna. Intaasaan ku gaabinayaa.